dunida ka joogtaan dowladda dalka Iran ayaa qaaday tallaabo la yaab leh xilli caalamku uu il gaara ku hayo. Tallaabadan Iran ay qaaday ayaa waxay soo jiidatay sirdoonka midowga Yurub, Maraykanka, iyo weliba Bariga Dhexe, waxayna tallaabadu kusoo aadaysaa xilli dowladda Iran ay sheegtay inay weerar argoosiya ku qaadi doonto Israa'iil, Maraykankuna maraakiibta dagaalka iyo weliba diyaaradahooda ay soo buux dhaafiyeen Bariga Dhexe. Haddaba daawadayaal, waa 17-ka bisha 8-aad sanadka 2024. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Barnaamijkeennu gebi ahaanba tallaabadan Iran ay qaaday ayuu daaran yahay. Waa idin soo dhaweynay. MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta, iyo ammaanada. Kaan isgaarag MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal, gacma furanka soo dhawaad. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Ku soo dhawaada. وهاك داود يالس كسو نقود وناكسن دولد دالك إيران أيها هشيس لصحيحة لبكم بني أو شينيسا أو سمية تكنولوجية دا عصرقاء مركاس وسهليسا ودامضو إنا يستر لايت كسو الركا قادان إيه فيديو يو أرنتان أيها إيران وحي كورو قاليسا أيها اللي هي تيذي هذا مركاس إنا عصرابين تسترتا إيه مركا إن أي دوشة سرك لسعوتو goobaha iyo xarumada military ee Israa'iil iyo gobolka oo dhan. Waxaad garan kartaan saameynta arintaasu ay leedahay. Iran ayaa arintan loo ogoleyn, laakiin Iran waxa muuqatay inay arintan inay ka go'an tahay, inay hirgelisay inay ka go'an tahay, isla mar ahaantaasna heshiiskaanu gabagabo u yahay. Warbixintan ayaa aad iyo aad loogaga faalooday saameynta arintan ay leedahay. Haddaba dowladda dalka Iran arintan labada kambani ay la saxiixatay ayaa wuxuu kor u qaadaya dhinaca sirdoonkeeda iyo weliba bartilmaameedsiga ayaa lagu yiri war saxaafadeed ayaa lagu yiri warbixintan bartilmaameedkeeda xarumaha militariga Israa'iil iyo meel kasta oo ka mid ah Bariga Dhexe. Arintan ayaa si toos ah u saameynaysa dowladda dalka Sacuudiga, Maraykanka, iyo xukuumadda Israa'iil. Dib ayaa nooga imaan doonaa sababtaas. Haddaba waxaa ka wada shaqeynaya si gaar ah arintan ama heshiiskan dowladda dalka Iran ilaaladeeda kacaanka ee sida gaarka u tababaran, inkastoo 17-kii bishiina soo dhaaftay ee July rigoore laga dhaliyay kadib markii magaalada madaxdooda lagu dilay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururka Hamas. Haddana ayaga iyo waxaa ka wada shaqeynaya labadan kambani oo Chinese-ka oo markaas takhasus gaara u leh tiknoolajiyadda casriga ah ee remote control-ka ee meel fog in wax laga hago, wax laga sawiro, satellite-ka wax lagu qaawiso, tiknoolajiyadda casrigaana markaas caanka ku ah. Arintan ayaa Iran waxay u sahlaysaa sayna horeba u sheegnay inay qaadaan markaan sawiro aan markaas Iran aysan horey u haysanin. Maxay sawiradaas iyo videoyaashaas muhiim ugu yihiin? Haddii aan dhinac kale ka tuso, dhowaan ayay ahayd Hezbollah markay drones ay wateen ay ku soo bandhigeen goobo fara badan oo xasaasiya oo Israa'iil ay leedahay. Iran oo intaas iyo in ka badan gacanta ku dhigtay, waxaad garan kartaa saameynta ay leedahay. Haddaba Iran arrintan haddii ay gacanta ku dhigto, waxay bartilmaameysan kartaa saanu sheegnayba Israa'iil militariga, xarumaheeda militariga, iyo goob kasta oo ka tirsan Bariga Dhexe. Sirdoonka midowga Yurub, Maraykanka, iyo Bariga Dhexe ayay arrintan aad u soo jiidatay oo walaac ka muujiyey. Waxayna arrintan imaanaysaa kadib markii Iran iyo weliba dowladda Shiinuhu ay kala saxiixdeen ayaa lagu yiri warbixinta 3 sano ka hor heshiis 25 sano soconaya oo dhaqaale, siyaasad, iyo militariba la iska kaalmaysanayo. Haddaba daawadayaal, arrintan 25-ka sano soconaysa waxaa la sheegay in ay markaas ay muuqato haatan Shiinuhu iyo dowladda Iran inay isku milmayaan. Dhinaca kale, Iran waxaa naas nuujinaya Ruushka oo saaxiibba dhow yihiin. Labadan waddan iyo Iranna
waxa ay lid isku yihiin oo cadawgooda ah marka dawladda dalka Mareykanka oo ay il gaar ah ku hayaan. Mareykanku wuxuu arkaa inay yihiin cadawgooda. Haddaba halkaas ayaa laga wada shaqeynayaa qolo walbaba asxaabteeda ayay garab siinaysaa. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, heshiiskaas 25-ka sano waxa uu tusayaa in markaa la isku milmay oo markaas la wada shaqeynayo. North Korea ayaan meesha ka maqlay, laakiin reboodkan aan lagu xusinin oo markaas Shiinaha iyo weliba Ruushka saaxiibo ay yihiin iyo Iiraan laftigeedaba. Labadan kambani ee Shiinayska ee markaa heshiiska la saxiixday dowladda dalka Iiraan ayaa takhasuskooda ama tiknolojiyada ay soo saaraan casriga ayaa waxay tahay ayaa lagu yiri warbixinta kuwa dunida maanta lagu nool yahay ugu casrisan dhinaca satellite-ka iyo sida loo operate gareeyo iyo weliba qalabka advanced-ka ee tiknolojiyada ay isticmaalayaan. Reboodku hadalkiisa si dhex jawaaxaya ayaa ka digay wada shaqayntan Iiraan iyo labadan kambani saameynta ay yeelan karto, oo ay ka mid tahay ayuu reboodku yiri inay Tehraan u fududeyso markaas inay gacanta ku dhigto qalabkaas, kaas oo markaas kor u qaadaya tayada goobaha ay bartilmaameedsanayso ee xarumada military, isla mar ahaantaasna ballistic missileskooda ama gantaalada halista ee Iiraan naaxinaysa tayadoodana kor u qaadaysa. Maxaa loola jeedaa tayadooda kor u qaadaysa? Dhowr dhinacba aynu ka eegno. Waxay noqon kartaa xawaaraha ay jarayaan, waxay noqon kartaa goobta ay bartilmaameedsanayaan inaysan marnaba seegin, precision waxa la yiraahdo, ama surgical oo kale, oo markaas yoolkoodii marnaba aysan seeginin. Waxay noqon kartaa oo kale ayaa la leeyahay in lagu xiro qalab kale oo dheeraad ah oo markaas meeshay u socdaan in markaa la ogaado oo laga hortago aysan suurtagelinin, sidaasna ay ku guuleystaan. Halista ay leedahay bay marka la hoosta ka xariiqaysaa ayay leeyihiin khubarada ka faallooda arrimaha ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kaloo intaas dheer in misayladanu ama Iiraan laftigeeduba ay gacanta ku dhigi karto ayaa la yiri qalab kale oo markaas u sahlaya Iiraan in markii iyada weerar lagu soo qaado iyadoonba loo soo dhoweyn, markaas warning systemkeedu uu activate gareeyo oo yiraahdo waa naloo soo socdaa, kaasoo haatan Iiraan casriga aysan haysanin. Haddaan si kale ku yiraahdo, haddii Iiraan iyo Israa'iil ay toos ugu gacan saaraan, waxaa la isweydaarsanayaa waa gantaalo iyo weliba diyaarado oo keliya, maadaama aysan xuduud lahayn. Arrintan waxay Iiraan ka taakulaynaysaa ayaa la leeyahay misaylada iyo madfacyada kusoo socda, gantaalada kusoo socda, in markaas ay hesho qalabkan casriga oo baahi weyn u qabto ay uga hortegi karto. Marka halista kaloo arrintan ay leedahay ayay jariiradu aad uga faallootay, waxayna intaas ku dartay inay suurtagal tahay markaas Iiraan inay qalabkan markay gacanta ku dhigto ay la wadaagto saaxiibadood sida Xuutiyiinta, Siriya, Ciraaq, kuwaas oo markaas toos u bartilmaameedsan kara xarumaha militariga ee Mareykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Iyo weliba ayay jariiradu intaas ku dartay maraakiibta markaas beecshirada wada ee isaga gudbaysa markaas Persian Gulf. Haddaba arrintan maxay u dhibaysaa, maxay walaac ugaga muujinayaan midowga Yurub, Mareykanka, Sacuudiga, Israa'iil? Maxay ugaga dhigan tahay? Waxay ugaga dhigan tahay in markaas Iiraan awooddeeda iyo tayadeedu ay kor u soo aadayso, waana sababta Iiraan aysan marnaba u doonin ayaa la yiri Iiraan Israa'iil inay dagaal toosa la gasho, gaar ahaan intii ka horreysay khaarijintii Ismaaciil Haniye, oo Iiraan waxay ku mashquulsan tahay maadaama BRICS ay ku biirday inay markaa dhaqaalaheeda kubciso, teknolojiyadeeda kor u qaado, wax soo saarkeeda iyo hubkeeda ay kor u qaado. Inkastoo lagu xamanayo hoos inay nuclear ka naaxinayso, haddana waxaas oo dhan ayay Iiraan ku mashquulsan tahay, ma doonayso in la burburiyo oo haddii la beegsado goobaha ee dhaqaalaha ay ka samayso, tusaale hamaha shidaalka oo kale, ceelasha shidaalka oo kale oo markaas Shiinaha 95% ay ka iibiso oo kale, haddii laga bartilmaameedsado dhaqaalaheeda waa curyaamaya. Sidoo kale xarumaha waaweyn ee korontada dhaliya, haddii laga bartilmaameedsado dhaqaalaheeda waa burburaya. Iiraan arrintaas inay ka baaqsato ayay rabtaa, haddana dhinaca kale waxaa muuqata inay xeeladaysanayso. Waa qalabkan teknolojiyada satellite-ka ee markaa Israa'iil iyo Mareykanku u dhibsanayaan ama walaac uga muujinayaan.
تكنولوجيا عصريه اي كان سنه يعني دبدنا ان دقدقه ودا لا سوده اي ويغنس كوده اي ميلها اي دغين يهن اي كينيسا ان كسو مريكن كو قلب عصريه وهيستو اسغا لفتيس اهل الدوله الدوله او قلت الكوين سلام رحمتاسنا توس ورا بس اسرائيل ان التكنولوجيا ده ميلتريغا اي وليبا دقالها اي حبكوا اي سياسه ولا غرب تاغن واي سعودي وهلكان او جيره waxay suuudiga inuu halkaan wuxuu ugu jiro waxa dib inaan u eegno loo baahan yahay sababta suuudiga iyo Israa'iil ay doonayaan in ay marka suuudiga Israa'iil ay u intiraafto arintaas waa arin aad iyo aad culayskeeda u leh isla mar ahaantaasna suuudigu cabsii weyn waxa uu ka qabaa dawlad shiica ah oo awood la marka bariga dhexe in ay marka ku amarto ka taagleyso ama saayadu ay noqoto marka tan laga haybeesto haatan sida shaxdu ay tahay إيران waa super power ka gobolka sidaas awgeed hadii ay technology-dan iyo qalabkan ay sii hesho ayaga iyo markaas Saudi-gu raaysan isku fiicnay siyaasad ahaan isla mar ahaantaasna dhawaan inkastoo Shiinuhu uu isku soo dhaweeyay haddana waxa weeye waxaas waa superficial baan leeyahay waa iska maqaarsar laakiin hoos la iska ma jecla oo tartan ayaa lagu jira waxaana lagu tartamayaa qulubta iyo maskaxda iyo dhaqaalaha gobolka iyo shacabka muslimiinta ee halkaas ku nool si kastaba ha ahaatee Iran halis ayay u arkaan Israa'iil Mareykanka iyo Saudi-gu waxaana la doonayaa markaas in qalabkan iyo halistiisa markaas laga la gorfeeyo la shiilo dabadeedna ama technology casri ah loo la yimaado ama markaas sidii kale loo wiiqi karo loo wiiqo ayay faallooyinka dadka ka bixinaya ee maqaalkan akhriyay ay leeyihiin si kastaba ha ahaatee dawadayaal Saudi-gu waxa lagu xuxinayaa ayaa la leeyahay markaas waxa kugu soo duulaya Iran waxa kaliya ku caawin karaan waxa ay tahay dawladda Mareykanka hadii ay ku caawinayso waa in markaas aad Israa'iil intiraafto marka haddii Saudi-gu waxa uu leeyahay intiraafka Israa'iil waxa ku gudban in Falastiin loo gogol xaaro waddankeeda inay noqoto arintaas Saudi-gu kama daacad kama aanay dad fara badan leeyin mana kala jecla laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Saudi-ga Faisal bin Farhan waxa uu hadda ka hor sheegay halkaan aan kaga soo deynay inaysan marnaba suurtagal ahayn in mustaqbalka Falastiin loo daba fariisto Israa'iil oo iyadoo veto power ka ay haysato ammaankeeda ayaa ku gowracay uu yiri lagama maarmo in Falastiin la yeelo waxa daawadaysa Bridge Somali TV iyo barnaamijkeena subax wanaagsan Somali Maxamedey annagoo isku duuban iyo anigoo shakhsiyan intaba waxaan idin kaga mahadcelinaynaa waqtigiina qaali ah aad nasiiseen fikradihiina kala duwan ee aad mar walba halkaan nala wadaagteen waxaan dhawaan idin soo tabin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo wajiga labaad ee wiilkii Soomaaliyeed ee marka xawaalaha dadka aan muslimiinta ahayn la geliyay ee marka xawaal wadareedka lagu aasay oo war uu ka soo cusboonaaday laakiin degdegi weyn markii buruhu uu buuxsamo ayaan idin ka dhigin doonaa inta ka horeysa قولي يا قبلي ما يخليك تجي لا بدك